ميل كاستا او دانتا صوماليات يا دانتا اس اس سي غشو واوتشي سنة او انكاي هاجيسي برو وحي انت هذا اهي وحي انت هذا اهي دانتا ومدى ان نكدر انه الى جيلي كارتو وكبا هذه الدولينا وعن سعاو اذين بلن قاضيا هل كادنت غير اس اس خاتمو يتي صوماليا تونمت داي دندهنا كدالي مينو دندهنا كدالي مينو دندهنا كدالي مينو يعني دندر هالكا تال او ان وحب الله يسوء ايمان كرين ما خاتي عد بينو هاي سنة صومالي نيكي هو قونتا بدنا صومالي نيكي هو سياسي سنة صومالي نيكي هو اي عرق سنة oo marka magaca SSC khaatimo uu baa argaysay togo wuxuu yiri war wax mabadaay karnaa buu wax mabadaay yelan karnaa buu ku yiri af cad bay waxay u sheegeen ma wax mabadaay yelan karimayno socaynka ma hayn heer khaatimo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho halkaas ay ka joogan lugooyo dambe iyo hafar dambe la is hafro loogu noqon maayo ilaahay idankii waxaad maqlaysaan xan oranaysa khaatumo SSC khaatumo iyo Soomaaliland baa la wada hadalsiinaya meel baa la isugu geynaya waa la heshiisiinaya ujeedaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan warka ma maqasheen annagu midnimada haddaanu deganahayba annagu midnimadii annagu midnimadii waa degana oday oo uu yahay garab gabi jiray hargeysa joogay wuxuu la jiray waa la is khiyaamaynaya araka qaaro we war midnimadii hadaan degana khiyaanana ma ogolinaano midnimadii ka kaalay oo nigooni goosadkii u kaalay hadhow taan ku soo celin doonaaye midnimada u soo noqo nin baa waxa la yiri duqamada heerkiina aan tirinayaa ay ka u dhig markaas uu noo tiri markaasaa la yiri adigu iska bilow markii la yiri iska bilow wardaan uu kuma jiro kasoo ka reebi doonaaye horta ka u dhig tiibay ka dhigan tahay midnimada aan ku keeni doonaaye kaalay imika gooni gooska si raac tiibay ka dhigan tahay ma ogolinaano hadday midnimo doonayaan anagu waa joognaay midnimadii haw soo noqdeenoo ummadooda ha binaha ka raaceen baanu leenahay mid kalena waa idin sheegayaa nimanka hargeysa ka arrimiya u kala dambeeyey tan iyo intii dowladii Soomaaliya ay burburtay waxay si cad u diidoono dastuurku sheegooda ku qorteen inay aan Soomaali la hadlaynin bay ku qorteen socanka ma hayn sababta ay ugu qorteen maxay ahayd sababta ay ugu qorteen waxay ahayd dawladdii Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90-kii ka horeeyay baa dhibaato noo geysatay xukuumad kasta oo timaada oo Soomaaliyadna la hadlimayno socanka ma hayn go'aankood hadda ragii markaa ay wuxu tirsanayeen cidba kama noola waa wada hoydeen hadii warkuu wax idin tirsanayay ee aakhiraystay ee allaystay ee dawladoodii dhacday daraadeed ayda Soomaali ula hadlaynin annaga kuwan hadda jooga dhigdhigayagii faraha kule see ula hadalaano Muuse biixinta wada hadal ugu tagno gacmihiisoo dhig ku yaalo dhunkan mayno bishmahayaga dhig soo raaci maayo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.